inkastoo aanay ishaadu ka daalan quruxda iyo nimcada eebba ku manaystay deegaankan oo ay ku dhaqan yihiin shanta maaladoonyo ayaa waxaynu barnaamijkan kooban ku eegi doonaa horumarka laga sameeyey dhismaha wadada isku xidhaysa magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo gobolka Beledweyne. kusoo dhawaada wadada Hargeysa to Beledweyne runtii wadadana waa wada aad halbowlo ah dad badan maraan runtii ganacsiga iyo isku socodka bulshada Soomaaliland ilaa xuduudka Itoobiya qayb weyn ka ah baabuur waaweyn imka seen warkan baabuur waaweyn oo kuwii Itoobiyaanka 10 taarlaha baa marayay runtii waa wada wax badan isku socodka xiriirka bulshooyinka saamaxaysa waxaan qabaa maalintii iyo markastaba weekendka ama maalmaha firaaqada leh waan maraa marka runtii waxaan oran lahaa qof kasta mid maray midaan marinba deegaanka in laga qayb qaato horumarkiisa wadooyinku qayb weyn bay ka yihiin isku socodka bulshooyinka aad baan u soo dhaweynayaa inaad ka qayb qaadataan oo contribute gareysaan oo waxa weey ninkii hal doolar hayay ninkii waxa weey ku darsadaaba waa sadaqa tujaariya galabtii ama xiliyaha casarkii dad badan baa magaalada Hargeysa ka yimaada oo halkan u soo daawasho taga oo waxa weey qaarkood caana geel ay soo doontaan qaarkood way ordaan mana garanayaan godkano imisa baabuur baa ku jabay bismillaahir rahmaanir rahiim runtii godkani bulshada wadadan marta dib weyn buu ku hayaa يعني waxa weey marka waa god weyn godkani waxa weey wadadii way kala go'day baabuurtu halkaas ay maraano baabuur baaba xitaa ku jabay baabuurtii roodhan ma mari karayso waxaan marka bulshada oran lahaa aan kula talin lahaa anigu iska bilaabaya in sidii godka loo dhisi lahaa laga qayb qaato waxa weey waa naftaada ka qaad oo waxa weey naftaada u qaad yani waxa weey inaad sadaqada aynu sadaqadeysano waxa weey xoolaheena وأنا قلت كدل يرهانا نسكت اسمه يبلش هنا ينو بهنا هاي قلت إذا يعني وحوي ودنا ولا سعود سنينا إذا لفت كده طلع قيبان وكجلنا وحاجة كقيب قاعدنا يعني ديار بارون يبلشوا دولته حاصل لفت كده يوحوي دولة الأحبا يجينا صداع كله وحنا هذا رجلنا بلشوا هنا يسكوا في العشاء كانوا يسكوا نكوين بيكون هايسا بابور توهالكها أي مرة يساعي ما ككونه هالشيء وحوي أب بيقول بدي godku go'ay beertana mooskan biyaha laga soo xiray waxa weey marka aad bay bulshadu u dhigtaa marka waxaan soo jeedin lahaa in godka laftigiisa talaabo degdeg laga qaado oo waxa weey la dhiso